waraaqahan waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xisga wadani taageerayaashoodii ingiriiska joogay ay qoreen. Waxa ay ku magac dareen British MPs linked to Somaliland. Waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland bal ashkateynaya oo maxaa haydiin dowladda laga ashkateynaya. Waad arkaysaayo waraaq maaha waa buug dhan oo maxaa hayd Somaliland caydeediyo xumaanteediyo wixii oo dhan bartaa soo dhigay. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee wanaaga ku soo gaadhay waxa ahayd wixii gudaheennu joogi jiray. Innaka maxaa hayd tur gudaheenna ka maxaa hayd hadli jirnay. Haddii ugu fara badan waxa weyn international community-ga inoo yimaada ee Nairobi fadhida inaa loo cawdo liir haddii saas la nagu dhaho waa la xirxiray caynkana jirto sidaas jirto dacabashadeenii maxaa hayd loo gudbiyo. Intaas oo aan bay ku ahay. Maxaa hayd xisbi walba markuu mucaaradka yahay uu sameeyay. La oo dekumiya hadda laga soo bilaabay maxaa hayd waqtigii daahiriyala ilaa alaanka taas waxa ahayd mid caadi oo dee in aynu maxaa hayd samayno oo caana. Laakiin waxa aana caan ahayn inaad dowladda Ingiriiska waraaq buugga dhan inta loo qoro la yidhaaho MP-yaashii ama xildhibaanadii Somaliland taageerayay ha la qabto yaanay taageero. Taas waxa weeyaan falalka aanu ka sugi jirnay xamar iyo dadka cadiga. Laakiin dad maxaa hayd Somalilandasa oo og waxay Somaliland soo martay oo og maxaashay maanta Somaliland joogto oo og maxaa ahayd samafalka ama waxa ay dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku ay siiyaan Somaliland ay tahay caawimo gaarsiisan ilaa dadka jooga Boocane, ilaa dadka jooga Sayla, ilaa dadka jooga maxaa ahayd Hawd, everywhere ceerigaabo adugu soolisa caawimada ay ina siiyaan maxay ahayd hay-aduhu ama ay Ingiriisku ina siiyaan waxa weeyaan caawimo in Somaliland oo dhan ku baahsan. Waxaanu ka shaqaynaynaa intaasoo dhanna waxay ahayd inay xildhibaanadii aynu maxaa ahayd inaga tigay inay dub inoogu soo noqdaan oo dabeetana maxaa ahayd Somaliland ay taageero wanaagsan oo dad aqoonsigii u dooda aynu helno, dad dhaqaale fiican maxaa ahayd waddanka soo geliya aynu helno, dad dhaqaale maxaa ahayd business soo geliya ay keenaan, inay baac mushtarka dibadda ama Jarma ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Maraykan ha noqdo uu ku kalsoonaada amniga Somaliland ee aynu dhisanay 30 sannadood oo dabeetana ay iyagu ay yimaadaan oo ay baac mushtarkeenna ay 50-50 la noqdaan share oo dabeetana waddankeenna uu sidaa uu sii kobco oo uu sii dhismo. Macdin fara badan baynu haysanaa, kalluunkii baynu haysanaayo, sibirkii baynu haysanaa oo maxaa hayd waxaanu haysanaa diamondkii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan inaynu maxaa hayd shidaalkii waxaas oo dhan inaynu waddankeenna usoo saarno oo inu deetana dalkeenni ku dhisno wadooyin iyo caafimaad iyo maxaa hayd aynu u sameyno oo dadkeennan kolba maxaa hayd Tukriga iyo meelaha kale iyo Hindiya u baxaya caafimaadka aynu cisbitaalo caalamiya aanu halkan uga sameyno. Dhalinyaradeennan maxaa hayd jaamacada raadsanaya dibadaha ugu baxaya inay jaamacado wanaagsan oo halkan ay maxaa hayd ku bartaan inay yeeshaan. Waxa aynu maxaa hayd imaka 3 sannadood ee ugu dambeeyay aynu aad iyo aad xoogga u saarnay. Dadkii haddaanu maxaa hayd 2 qof oo arooday ay dabeetana ay waxa caynkaasa ay soo bilaabaan de uma baahnin bacad oo kale. Cadowgii aan dabadda ka filayna gudaheenni baa ku jiraaba innakiiba cadow isku noqono. Maqaa runtii anigu waxaan oran lahaa way is ogyihiin dadkii maxaa qoray, annakuna waan ognahay dadkii qoray, dadkii baahinayana waan ognahay. Sida aanu annakuba ku helnay waxa weeyaan maxaa hayday dadkii baahinaya baa dabeetana maxaa hayd soo qaaday. Waxaana la leeyahay qof waliba waa inuu saxeexo oo petition oo camal baa laga dhigay si la saxeexo deetana la yidhaaho maxaa hayd Somaliland aqoonsigii ha la iska hortaago oo waqtigan xaadirka diyaar uma aha, maxay wax siintii ha la horjoogsato oo maxaa hayd uma qalanto.
waxaas waxa weeye MP-yaashi saaxiibka la aha ila iyo Gavin Williams balaash gatay oo leeyahay lacag buu qaatay oo maxay haydeen in maxay haydeen oo dadka ugu doodaya Soomaaliland waxa weeyaan waa fashil oo wax ceeb ah oo wax laga yixiyoodo oo wax maxay hayd laga naxo waynu istili karnaa gudaheenni waynu isku afgaran waayi karnaa laakiin waynu isku iman jirnay miis baynu wada fadhiisan jirnay qof unbaa tanaasula sidaas sidwatna ay dimuqraasigeenni ay ku maxay hayd xana qaadi jirtay wanaaga iyo walaaltinimada markastaba iyako maanta islaayeen haddana ay hudheelada koob shaah iyo koob kafee ay ku wada cabayeen bayn caan ku ahayn laakiin inaynu xeerka aynu gaadhno oon xumaanta aynu gaadhno horta aniga ilmo